wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo shir jiraayid ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay xukuumadda Soomaaliland soo dhaweeyneyso heshiis nabadeed oo tilmaamay in lagu gaaray magaalooyinka taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ee Soomaaliland iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwaas oo la isugu soo dhaweeyay beelo walaalaha oo ku kala diriray deegaanada dhumay ee koonfurta gobolka Sool iyo taleex ee gobolka Xaysimo waxana kamid ah hadalladiisa waxaan rabaa inaan halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirka si muwaafaqa leh lagu dhameeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirka ammaana Taleex nabadeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aad u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayay, iyagoo qalbi saaraxa iyo niyad saaraxa la yimid, muddo badan fadhiyay sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirka si gabagaba si gobonnimo ku jirto loo soo gabagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa nabadda ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen. Waanuna ka qayb qaadanay, xukuumaddu kama ay gacan marnay, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabadda lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contribution ee nagaga yimaada insha Allah, sababtoo ah waa dadkaygii iyo deegaankii waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Wasiir Koore waxa uu digniin u diray musharaxiinta madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku tilmaamay inay ku ololeynayaan ballanqaadyo colaad ka sababi kara bariga Soomaaliland. Waxaanu yidhi qodob waxaa leeyahay qolo Puntland oo gobolada bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn Soomaaliya sanad ku soo dara hadalkooda. Waxaa leeyahay waqti aan yarayn bay lahaayeen Soomaaliya sanad oo ay ka hadlayeen, laakiin indhaha bini'aadamku way ogyihiin Soomaaliya sanad cidda gacanta ku hayso. Waad ogeydeen nin boosaasi jooga oo Soomaaliya sanad ka hadlaya xikmad uu ku hadlay ma jirto, iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Qodobka aan idinkaga tegayaa waxa weeye Soomaaliland cid wax ka qaadaysa ma jirtee. Innagu Soomaaliland aan midowno oo u midowno waxqabadkeenna gudaha iyo wax dibaddayna ka soo wajah. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliland kaga soo laabtay gobollada bariga in uu noqday mid isu soo dhaweeyey dadka reer Soomaaliland, isla markaana uu isagu ugu yeedhay ama u bixiyey mideeye. Geesta kale, wariyaashii ka qayb galay shirka jiraayid ee wasiirku qabtay ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey waxyaabaha uu ka hadlay. Wasiirka oo la weydiiyey in ay u muuqato in deegaanada gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag iyo weliba Buu-hoodle ay faraha ka sii baxayaan Soomaaliland amaba lala sheergareeyey, maadaama oo musharaxiinta Puntland qaarkood ay yimaadeen isla markaana lagu soo dhaweeyo halkaa kula kulmeen madaxda dhaqanka deegaanadaasi. Macnaheedu wax weyn maaha. Hargeysa xamar ba waxaa jooga dad Hargeysa ka tagay, wax macnaa oo ay leedahay nin meel laga diray waa ka Hargeysa ka tagay ama ka Burca ka tago xamar jooga. Marka dadka Soomaaliland iyo umadda Soomaaliland madaxweynuhu barigana wuxuu kula shiray gobolada, dadka deegaankaasna wuxuu kula shiray Xirigaabo si macna le ayay isula qaateen talada iyo sidii ummadda loo dhaqi lahaa. Mana aha mar kasta in la isticmaalayo awoodo military, waxaa la isticmaalayaa siyaasado badan, hadal wada hadal, wixii dhib jira markaa lagu kala duwan yahayna waa laga wada hadlayaa. Wasiir Koore oo aan weydiiyey
إن أي أمو قطو مدام علادة لمي سوافجري ديدنا أي كقيب قاتين دولة ديغانكا سومالي دا إيتوبيا إيو مدح لقاميتك ديغانكاسي إن أي سومالي لان إيو مدح لقاميتك دو أمو قدان kuwa ku fashilmay ama awoodi waayay in ay wax ka qabtaan heshiisinta beelaha walaalaha ah ee deegaanada kala duwan ku diriray waxa uu ku jawaabay dawladda Soomaaliland labadaba contribution keedii fikirkeedii ka dhibatay wuxuu waa dhaqan askar ma dulka ay dadkan iyo deegaanka laga qaaday Soomaaliland baa xukunta askarta ugu badan ee Soomaaliland baa joogtay markasta qori wax lagu xalliliyo wada hadal Soomaaliland 19 jeer bay gashay oo ay halkeentay oo hanti iyo askar baa ay dul dhigtay Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Sam News TV Hargeysa.